soomaalilan oo duqaysay laas caanood xilli ay ka socotay xafladda kowda luuliyo ayaan warbixintan ku eegayaa balse daawade haddii aad soo booqatay boggeenna hogaanka wararka waxaan kaa codsanayaa inaadna soo falowgaray sidoo kaleetona muuqaalkan aad la y garayso kaba sii wanaagsan haddii aada u sheergaray saaxiib adigoo kale ah waad ku mahadsan tahay lasoo codkaadaa wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in xalay ciidamada somalilan <laughs> ay madaafiic xooggan ku garaaceen gudaha magaalada laascaanood <laughs> oo shan iyo toban sano kadib xalay lagu qabtay xuska kowda luuliyo madaafiicda oo laga suu tuuray duleedka laascaanood ayaa ku dhacday gudaha magaalada oo xalay si weyn loogu dabaaldegayay sanad guurada lixdan iyo saddexaad ee kowda luuliyo ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakada wararka ee hoggaanka wararka u sheegtay in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya taasoo lagu xusay kowda luuliyo oo ah markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur sidoo kale waxaa dhankooda madaafiic ku jawaabay ciidamada s c khatumo ee difaacyada kaga jira banaanka magaalada taasoo ugu sii dartay xaalada macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaaday xafladda kowda luuliye ee lagu qabtay magaalada lascaanos dhanka kale guddoomiyihii horee gobolka wakiilada somalilan cabdirisaaq khaliif oo ka hadlay duqeyntaas ayaa cambaareeyey isagoo ku eedeeyey maamulka hargeysa xiisada laascaanood ayaa mar kale dib u qaraxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dagaaladu dib ugu biloawdeen bariga iyo galbeedka magaaladaasi labada dhinac ayaa sidoo kale helay gurmadyo dheeraad ah kadib markii ay ciidamo hor leh gaareen aagga hore ee dagaalka si ay ugu qayb qaataan xaalada ayaa u muuqata mid kasii daraysa waxaana horay u fashilmay dhammaan iskudayada la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka kadibna lawada hadlo xiisadan cusub ayaa kusoo aadeysa iyadooo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay loogu hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo la amray in somalilan ciidamadeeda ay kala baxdo aagga laascaanood sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada s c si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalada ka dhacay laascaanood